مدحلا قرنك يمرت الشرف تكلا كسو قيبك الشي شركة بوردي والسلامية إن أوشي ربورك هو هرالو بو الرمي وحونو كو علني يهون أرنك آه إن أرتا ديوذو أقبيو إيه غير هذا مرول بو أقبيو وحبا كدمنا ديوذك إن حقوق الإنسان كان دور الدستور كينو حشبا حقوق بدن بودتك وشيغا xeerar caalami ah oo badan oo sheegana way jiraan waxa kale oo jira diinteeni islaamka ahayd oo halkan aayadii waa laga wada sheegay walaqad karamna bani aadama lama kala oran cid kale waa rag waa dumar waa caruur waa ciroole oo qof naafaa cid walba ilaahay wuxuu yidhi waa karamna bani aadama waa bani aadan oo dhan waa la karaamayay marka dadkaas sida loogu ilaalinayo xuquuqda qur-aankeennuba u sheegay ayuunbaa muhiima inaynu wada ilaalinana way tahay xuquuq markaad yeelatana mas-uuliyad baa ku saaran qof walba way wada socdaan labadaasi hadna xuquuq baad leeday adigana xil baa lagu saaray dadkana kaa saaran waddankana kaa saaran marka kuwaa sidii loo wada ilaalinla baynu ka wada shaqaynaynaa barashadeeduna runtii waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan wasaaraddan xiriirka golayaasha iyo dastuurku aada iyo aada bay uga shaqaysaa siday u faafin lahayd dastuurka iyo articleskiisa oo dhan way ka sheekeeyaan meel walba way ka idaacad bay ka sheegaan TV-yada jaraa'idka iyo iyagoo socda gobolladoo dhan taga marka waxaan jecel lahay waxyaabaha ugu muhiimsan waxa horta qofku inuu xuquuqdiisa barto ayaa waajib qofku inuu xuquuqdiisa barto ayaa waajib markaasuu dooran karaya in halka waxaa laga sheegay in halkan cadaaladdu dee waxyaabaha ugu muhiimsan inkastoo ilaah unba cadaalad bixin karaa oo wixii bini aadan qabtaa dee waa wax yar weeyaan ilaah unba cadaalad bixin karaa laakiin dee waxaynu ku dadaalaynaa inaynu wixii ilaahay noo sheegay aynu fahamno oo aynu markaa dabagalo saynu fulin lahayn waxaas leeyahay dastuurkeena iyo xeerarka caalamiga iyo diinteena oo ka wada sarreysaaba inay noo sheegaan xuquuqdii ee haddaba sidii loo fulin lahaa inaynu ka wada shaqayno oo qof waliba qaybtiisa uu ka qaataa ayaa muhiima marka waxaan ku sii daynaynaa shacabka waan idin sii daynaa inaa ka hadashaan idinkuna qofkii imika fursad u heli waaye inuu ka hadlaana waxaan rajaynaynaa marka dastuurka la akhriyo marka la akhriyo riboordka inaad noo soo qortaan oo noo soo sheegtaan wixii ka qabyaa aanu ku kordhin lahayn hadday khalad jiraan xitaa inaad noo soo sheegtaan oo qoraal noogu soo sheegtaan baan jecelay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaitka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed